السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سودواد سودواد ان وقبلي ولا شيء العاشاء هاد ان نوصل نقطتي ان وحان رجينا يا عافمات خير بدن ان بريهان ان وحان قبصدي هاي وي عاشاء ايسان لهان ان قبصدي شعلي هذا ان ذاتك ولا لهي غير سياتل الى جوبة وحان ربا انا وحيرني لو ذاقو ان كبعدنا واني سوق قبنايا ذاتك الديار او اه انا لهضلو ان محي هيتون هاي سو دياريا شقديا هدرتان ان كصوبحي ذاتك بضن كود السيدي اجيهين ان محان لها وحان مامولا ان ذاتك هوملس كا اه oo mareekan maxay ahayd toon dadka masaakiiminta wadankan u dhashay marka hadda video la ii soo diray video gan aan baan rabaa inaan ila dhageysataan waxaan rajaynayaa qalbad wanaagsan oo furan maskax furan in aad oo saliin ah oo soomaalinimo ah oo judgmentiga ka baxsan videoga aan ila sheer gareynayo waa ilmaheenna waa ayaan daradana haysata waa xanuun wax igu haya waa dhibaato maalin kasta aan arko waa dhibka ay leedahay calan la'aanta waa dhibka ay leedahay dadka aan tashan marka waxaan rajaynayaa emotional inaan noqdo ma rabo laakiin inaan ila wadaagtaan waxaan rabaa inaan videogan aad ku dhageysataan qalbad walaaltinimo qalbad waalidnimo qalbad islaamnimo inaad ku dhageysataan aan videoga mar dhowaan ii soo diray ila fiirsada so I'm gonna make this video man and this video really is about what's going on in Seattle right now man in the East African community man I want to say rest in peace to Mabir you understand me I want to say rest in peace to Kamal my nigga you feel me at the end of the day when niggas was like little brothers we fight we fuss we argue but my nigga it never goes further than that And it's sad that we have to bury two brothers in the last week and a half, my nigga. You feel me? And Seattle's turning into a mayhem, my nigga. You feel me? All I want to say is, my nigga, there's better ways to solve whatever issues that we're having, nigga, rather than killing each other. You feel me? And I feel like as an older brother, you feel me? And somebody who's been through this life, my nigga. You feel me? And still trying to escape from this life, my nigga. That's my age or older. I think it's time for them to intervene and try to help the community, my nigga. You feel me? I got enough bullet wounds and throughout my whole motherfucking body, my nigga. To show this life ain't what it is. You feel me? We're from Seattle, my nigga. Like this shit, nigga. We're not in Louisiana, my nigga. Like niggas are eating good. Your life is good. Your mom's is good. Everybody's good. You feel me? Whatever happened to fighting, my nigga? Niggas don't need to keep shooting each other, my nigga. It's sad, my nigga. I'm seeing niggas' moms cry, my nigga. Niggas ain't even hit 30, my nigga. Niggas is 25, 24, my nigga. Why the fuck are we killing each other, my nigga? We all came from the same struggle, my nigga. You feel me? All East African, my nigga. Ethiopian, Eritrean, Somalian, Oromo, nigga. We all one, my nigga. So with that being said and done, my nigga, I feel like it's time for us and the older generation... You feel me? To really take a stand, my nigga, and try to stop what's going on in our city, my nigga. And that's what I'm on. You feel me? I done did my share of problems. I used to be the problem. You feel me? That's used to. And alhamdulillah, I'm alhamdulillah, all grace, all praise to Allah. I'm still here today. And I feel like for Allah giving me my life and letting me live as many times as I've been through shit, I gotta do something to give back. You feel me? So all I want to say is to all my little brothers, man, I love y'all, my nigga, regardless if y'all don't love me, if y'all hate me, I forgive y'all, and I hope y'all forgive me, but I'm... Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inta oo luqadda Ingiriiska aanan fahmaynin, my nigga, waa ilmaha hadda waddanka aan ku soo korinayno, habkii u wada hadlaan waaye, muhiimadda cunug uu ka hadlayay baa waxay tahay Seattle wiig gudaheeda baa dhalinyaro isku xabadaysay naftana ay ku weysay wiilana la isku sii dhaaranayaa
أو بقلنتي ولي إيجرتا أما هنجبادي ولي إيجرتا محالة ده وقتيجي قحوتني ماذا واقع صباحني وقتيجي بالحفتن تواصل عفني وقتيجي وحي ما فهن سنة واصل عفني بهم بدنا اسكو شاقنا حنون المهني بعد بعد تيسن بشي دوي لوي لو صماليان عاسني دين إسلام أنا رغم عاسن dariiqay ku noolaayeen qofkii Soomaali aad tiraadin noolaalayaal oo kale dadkan wax la qabtay mid ugu horeeyay ku diinayaan oo xitaa ayuu yahay daroogadi waa nagu badatay khamrigi waa nagu badatay qashina la tuura laakiin bina aadan lama tuuro qashina la tuura laakiin bina aadan lama tuuro marka maanta anagoo Seattle Washington joogna oo cadadeena inta ay la agtahay oo la arkay دا المهني وحي دور بدان ان اي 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 اسكو اكيسيان او اي اي مثلات امرو مور ونقطي ان نوشي مدوغ اني حنون بدان ايكو هيسا ان عاش اهان ان دادك سي اي قالنا لمدة وحنك سو شقيناي aan shaakadi waa dhamaatay in anaka maxay ahayton in ma fahmeyno wixii ma yeelayno waxaan u baahanahay meelo anaka aan leenahay oo dadka maxay tahay rehabilitation lagu sameeyo anaka waxaan u baahanahay in aan dadkeenu soo dhaweeyno anaka waxaan u baahanahay masaajidki meel lagu qararo inay noqoto meel laga qararo aysan noqon waxaan u baahanahay Soomaali anaka hadaan u nahay si kal iyo laab ah in aan isku caawino inaan hooyada aanan loogaga dhigin cambaareys inaanan maxay ahayton cambaareynta aabayaasha oo meel kasta aan la taaganahay in la joojiyo cambaareysta liidataanka raggeena inaan deyno cambaareysta iyo liidataanka oo qoyskeena inaan deyno والله بالله تعالى like سنة كان ميل فوق إيجا سوق إيسا والله ميل فوق إيجا سوق إيسا ويجرتي وقتي أنا نوحف هن سنين ويجرتي وقتي أو محي تطبرتين أنت عن كير ما أنت لكن ده تبر لا منهن ما أنت ده تبر لا منهن ويل كان هدا مد أقول رح يروح وهذا الكوكس وقاضي ده كان أنا يقول في القصد المجاران كير إست أفريكانكا مركي لغولي هاي صومالي أرومو إلتريان إي إتوبيان ويجي دويت ويل أروما لدلي ويجي محال هصدح مع الموت كبعدين ويل صومالي لدلي ويلنا شاكري واسعة ويلنا شاكري واسعة مركا كوميونيت وحمقبتو كان إنسان إيه إهل حاجي كدعا منا ما أها حشيش كي سحنو نوصو قالي khamrigi suxuun noo soo gale waxa la isku dilayna waxaana macna lahayn waay war cunug Soomaali ah cunug Soomaali ah oo xabado wada wata walaalayaalo aniga kolleyda caasha ahaan waa aad uga xumahay aadan wallahi uga xumahay laba xaafadoodo oo ilmaheedi aan aqiinayo maantay een dhaqan rugmayaan arkaan een wiilka hadda wuxuu la hadlayaa dhalinyaro kale ah video gal isoo diray video kale oo al isoo diray meeq ilmoodan aas karna meeq xumaatan fiirsan karna meeq waxyaaladoodan samayn karna marka aniga reer siyaasal dadka qaasanta siyaasal igu la nool ama takwiila ku nool ama kent ku nool ama auburn ku nool oo like state of Washington jooga walaalayaalo inaan tashanno u baahanahay community oo afka inay nooga soo harta ma aha waxaan u baahanahay urur hooyo iyo aabo iswata
inaan la xisaabtano urur hooyi aabe isu wata qoys isu wata inaan la xisaabtano xumaanna ma aha inaan dhahno isbitaalaad iyo waxyaalo annaga aan u baahannahay inaan furano laakiin marka ugu horeysa inay dhib jirto waa inaan ogolaana xunuga hadalkiisa wuxuu ku soo khatimay wuxuu ku yiri oogadayda meelaan xabad ku oolin ma jirto meelaan xabad ku oolin ma jirto waan daalay buu yiri hooyo ooyneysa inaan markasta aan arko marka reer Seattle kolleega aniga shaqsiyan ahay waxaana wax lacag nagu siinaya male waxaan weynaynaa owlaadeenna waa waxaan weynaynaa owlaadeenna waa nobody else qof kalaan weynayna ma jirto owlaad soomaaliyeed lay weynaysaa very bottom line youthkan hadalka aan dowladda aan ku dhaheenana inaan ka fiirsanna unbaahannahay markaad tiraahda ilmaheenna gang waaye oo saas waaye gaanka dadka la yiraahdo dad isku dhiig darsaday waaye ilmaheenna gang ma aha ilmaheenna gang ma aha laakiin marka askarta aragtaan markii communityada oo boliisku uu noogu imaado communityada noo furan annaka ilmaheennii shacbad ku dhejina gang waay gang macnaheeda maraykan macnay u leedahay annaka ilmaheenna laakiin gang ma aha ilmaheenna gang ma aha waa ilmo iskuulka lagu cunsuriyeeyey waa ilmo meelay aadaan aana lahayn waa ilmo la xiniinyo tumay waa ilmo loo quwad sheegtay waa ilmo meelay aadaan aana haysan ilmaheenna gang ma aha ilmihii nimanay noqdeen ninna baa la yidhi ciil calaabad marka walaalayaalo iga raali ahaada I wanted to share that aadi xasaasiyadeeda u kacday marka reer Seattle laba midmidaa noo eg inaan niraahno communitygii inay wax qabata ahayd masaajidkii aana la aadaynin meeqa kalan sii aaseena ma how many moran sii aaseena marka aniga kolleyba shaqsi caasha ahaan hal midaan eelahaa qofkii diyaar u ah inuu wax qabto oo ay ka daacad ay tahay oo gelin kara 15 saacadood ama xataa 10 saacadood ama 2 saacadood ama nusu saac gelin kara walaalayaalo aan isku imaano gaaladaana lacag yaanan ka filin leed bal dad isku tashan kara aan noqono soomaaliya waxay ahayd wixii la dhihi jiray maxay aheedoon iskaa wax u qabso bal iskaa wax u qabso maanta aan fiirino because ilmihii haddayna dhalinyaradii haddayna leedahay noloshaan inaan bedelaan rabaa bal wad sida lagu godo way fududahay sida looga soo noqdo way adag tahay af xumaa naga soo hartay af xumana bal wad loogagama soo baxo balwad waxaa loogaga soo baxaa kitaabaa loogaga soo baxaa qiiro diin inay ku gashaa la rabaa gurigii diinta ahaana uf oy mamaxata diinteena macaankeed inay naga muuqataa la rabaa annaka inaan dad muslin aan nahay oo nalagu soo ordi karo oo nalagu hooyan karno inaan noqono waay laakiin intii kale ma aragtay its nothing hadda meesha aan taaganahay kiniisad horteeda waay kiniisa horteeda kiniisadaas dadkay caawisaa annaka masaajidkeenna sadaqa xataa ma bixiyo annaka masaajidyadeenna sadaqa xataa ma bixiyaa ayagale sadaqada ku baxdaa masaajidkeenna luu sadaqada ku baxaa masaajidkeenna sadaqa ma bixiyo dad uma yeero masaakiin wax ma siiyo walaalayaalow dhaliishii waa iga badatay saan dadkii nii dhaliilayana waa iga badatay ilmihiina waa dhimanaya bini aadan aan tuurnana waa dhimanaya bal annakii aan tashanno walaalayaalow bal intaan annaka isku noqonno bal hogaan maanta ha soo baxo maanta hogaan nadiif ah oo dhalinyara ha soo baxo hogaan nadiif oo dhalinyara ah oo without judgment ah oo diintiina yaqaana qiirana leh rixin aan ha soo baxo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.